所以你看到一个大的我会不会是你嗨耶你看到我会不会我会不会我会不会我会不会我会不会我会不会我会不会我会不会我السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمة الله قال لكم عند الكيس كونس أوفيشال حدا لا يكسر هذا المقاطعة وحيسالي حتى أذن شفت نفسي أنا وح إن أتيت فور كم بلا الكه فور سبسكرايب صار حتى سأهرو نوح إن أجفت كومنت لايك شير لسي وذاك حتى كومنت يقوى فكر كاي لايك تك وحدى أذ مقاطعة كيش كران لو هدي ملهن وإذا كسر جاري سقيلة أم بو جوك جوك عروس دي أم غلسان مل نود أيا جور لقد سيا مركا بروس مصابيري بلاي بكرة عيان مركا كران لو تصبح oo dadka la hayo warkii jooga ayaa waxa ay qabsan rabtay wariye Soomaaliyeed magaciisa loo magacaabo Cabdiciis Maxamuud Guuleed Cabdiciis Afrika oo lagu dayay in lagu sameeyo arintaas si muuqaal looga doogo kidibna lacag loo weydisto hadaba sheekada dhaxmartay asaga iyo dadkii soo wacay ayaan wada akhri doonaa Facebookiisa ay soo dhigay qoraalka screenshot ay ku soo qaaday nambarka soo wacayna waxa uu ka bilaabmaa ama uu ka bilowdaa plus 46 plus 46 waa adoo dhammaad Yurub wadan ku yahay laakiin ma garanayo en waxa uu soo qaray markii uu heesay hi waan ku salaamay markii uu hi uu soo qaray kadib ayuu video call ka wacay Cabdiciis Afrika ayaa soo dhigay wuxuuna ku soo qoray nambarkan ayaa liga soo wacay waxaana lii shiday muuqaal qof qaabil kadibna waan iska dambeeyay arimahan oo markii hore Mooryaanku ay ku shaqeysan jireen hadda shabakada Soomaaliya ayaa ku soo biiray oo ku shaqeysta asaa soo qoray marka qoraalka aqrisanayna kadib wuxuu ku yiri maxaa video iga soo wacday markaas waxay ku yiraahdeen sorry gacanta iga dhacday waa qubeysanayay haye kadib ayaa wuxuu dhahay marka adoo qubeysanayay maxaad ii soo wacday marka bay waxay ku dhahayn inay ii raacisid haye kitib wuxuu ku dhahay alla ka baq rag iyo dumar waxa tahay ba raad soo xirfad aan tan ahayn okay Cabdiciis Afrika waa wariye Soomaaliyeed isaga ayaana ku dayay arintan in lagu sameeyo waxa la rabay qorshaha sidoo aha sida u maleeyay waxa ay leedahay marka uu video call ka qabto qofkan wuu qaabnay Soomaa waxa la rabay in laga doogo kitibna la dhaho video call ay la wada qofka shikeysanayeen because qofka hadduu qaabin yahay adeena video ga aqbatid macnaheedu ماشي سمعنا لو حاويان إن أديكني أهل راح يسالس سؤال دوا تقال دي وح كل ما عندنا هذا أرنت أبحث أفريقيا هل كسر نوديا أرنت وما حي أرنت وح لا حكاس أما حكرو وح أي كل شيء هو تمام بدن وهذا دوا بلارتين لكن وح أيو بديه سدح وطن أو كلا يو كي نيجيريا يكو برازيليا وح أي كشاقستان أري ما هسكلي وح كل كمشاقستان إن وح أي ليه عوانا بدن أي ليه qarkood dumar ayaa ka howlgala qarkood rag ayaa u howlgala dumarka rag ayaa ugu dira ragana dumarka lagu dira facebook ayaa ku soo darsanaya ama whatsapp ka ama meel walba oo laga sheekeysto hidib markii aad aqbasho way ku shukaansanaya adiga xadidi kula yeelanayaan adiga si kaal dhaadhig si kaaga dhaadhig ciyaambo video kor ayaa maalin ku soo wacayaan muuqaal ayaa laga duwaa hidib waxaa laga dalbanayaabo $500 ama $5,000 wax ka yar kaan dalbanaya intii waxa lagu hanjabayaa in muuqaalka la soo dhigi doono barta Facebook aan bi kale tu waxay ku leeyihiin hadii kale waa in aan si sax ah lacagtaas ma furshada ay ku leeyihiin hadaba arinta ka taxadara dadka waxay moodaan kaliya in video call wax laga doobi karo may arin kale ayaa jirto hadaba arinta kale ee jirta ayaa ah dadka waxay haystaan application caalami ah oo ay lacag ku bixiyaan application kaas hadaba wuxuu sahlayaa marka Facebook ku soo darsadaan oo aad aqbasho ayaga oo aan video call ka soo wicin ayay video ka duubi karaan hadaba sidee ay kaga duubayaan tusaale mobilkiiga hadduu kaleeto
kamarada uma daano qofna video call kalama hadlayo halkaas ay iska dhigay waxaan dhigi karto in halkaan aan arko bedishto mobilkii halkaas ayuu yaalaa ayagana kamarada u daarmo adigoo ogeyn ayaa video call gaadtuwa marka baa wax lagu leeyahay adeer hay video aan ka hayna soo boot boot isgaro alule hadda dumarta siibo darab ilaana kara gaceyb karte dumarkaasi daran marka arintan Nigerianka oo Brazilianka welu Brazil waxa laga sameeyay barnaamijyo dhowr ah oo dadkan looga caawinayo waxa la sheegay sanadkii tagay kaliya in dadkan ay u xarootay lacag dhan $500,000 ayaa u xarootay dadkan hackerada because adduunkan ayay ka howlgalaan hadda ayuu Nigerian iskii laalinayo ayaa waxa soo baxay hacker Soomaali oo ayaga la shaqeysto gabdha Soomaali ah wiilal Soomaali ah ayaa soo baxay oo mushaar toos ah kuwaas ka qaata waxa ayna u badan yihiin Europe ay inta badan is joogaan dadkaasi hadaba ka taxadar hadii Facebook gaaga oo ku soo darsado qof aan garanayn ama magac ajnabi uu qoro ama magac wax kale ah uu qoro ha aqbalin hadii aad aqbasho kaamiradaas ayaa u furan waxaan la dhici karta in arintaasi ay kugu dhacdo waxaan laga dalbanayaa lacag madax furasho boqolal qof aan aqaan iyo ku dhacday qaarkood lacag dhiibay qaarkood wax lacag aan dhiibin oo si iska daawada ayaga la iska raafeen haddaba arinta ka taxadar intaysan kugu dhicin ka hor qof walba u sheeg in uu ka taxadaro maaha kaliya ragga maaha kaliya dumarka qof walba ayaa arinta ku dhici karta waa shaqo dad ayaa ku soo shaqo tagaba siibo dumarka fufud nin walba aaminayo baliis ka taxadara nin walba aad aaminaysaan oo aad video call ka soo wacaysaan oo aad video call ku aaminaysaan oo sawiradiina ku aaminaysaan ka taxadar ragga oo idinka ka taxadaray gabar kasta aad ku dhacaysaan because ewaan gabdha ayaa jiraan oo ay wataan niman rag ah oo gabdha iska dhigaan hadda mid saaxiibkii ah inaan buu is sheego marow inta ka salaama laakin ayaa wuxuu shukaansan jiray gabar muddo laba bil ayuu gabar shukaansan jiray wuxuu shukaansado oo shukaansado ewaan gabar meel wiil buu ahaa wiil ayuu ku noqday hay gabar aan garanayn oo wadada markii ka hormaad aan garanayn shukaansan gabar adeena wiil aadan garanin oo wadada uu ka horumaad aadan aqoonsan karin ha shukaansan oo ujeedana dadacaysa Afrika oo wariye Soomaaliyeed ah ayaa lagu dayay asaga ayaa Facebook story asoo ka caawanaya oo dhahay lambarka ay soo wacay video call ay soo wacay muuqaal galma ayuu isku dayay inuu iga duubo hadii laga duubi lahay $1,000 ayaa laga dalban lahay hadii aysan ka badneyn qaarkood ay wax lagu rajeeyaa line dibadda iyo kad ay lagu rajeeyaa qaarkood wallahi qarkood waxa lagu xujeeyaa shuruudo adag qarkood lacag ay lagu xujeeyaa marka ka taxadara waa arin halis ah oo halisteeda wadato oo dhaqaana in qab maskaxaysan looga hortago mudan waay arintan oo kale waana musiibo waxaan oo kale because waa xanuun in aad u soo shaqo tagto in dadka jirkooda aad ganacsato oo dadka jirkooda lacag aad ku hesho waxa soo kale wax fiican ma aanin sayata wax fiican ma tuso sanadkii Nigeria waxa ka dhacday gabar maal qabeen ah oo aabeed oo xildhibaan yahay ayaa loo tashatay maadaama hakarada Nigeria u badiyeen waa loo tashatay gabadhii waxa lagu yishiin muuqaal galmaha laga duubo ama iyadoo qaabana waa loo tashatay si walba la mar waayay gabadhii waa la mar waayay qofka caanka markii aad Facebook ku darsay kuma aqbalay mugtay maskax kala loo degay oo waxaa loo soo sameystay ciwaan lagu soo qoray aabeed magaceeda lagu soo qoray waxaa la leeyahay taageerayaasha xildhibaan hebel maadaama aabeed oo xildhibaan yahay ayaa lagu soo qortay dhacdada soo gelisa youtube hadda ku qortiin xataa gabadhii way aragtay way aqbashay kadib way isbarteen wuxuu dhaa baay wiil ahay aabaha taageera saan waaye sabri oo qofka leeyahay loo daray way shukaansaday wiilka xariida dhex maray video kala laga wacino gabadha taqana waa iska easy video kala laga wacay waa la shukaansaday kadib maalin kamid ah iyadoo musuqa ku jirtaa video kala laga wacay way qabatay meesha sheeka ka dhacday waa laga duubay maadaama aabeed uu xilibaan yahay oo gabadhiisa sharafteeda oo u baqayo waxaa laga dalbaday $10,000 uu dhigay ay bal eeg meeshaas waxa ka dhacay $10,000 ayaa laga dalbaday waxaa la leeyahay soo boot boot gabadhaada lacagta ma ka diibaysaa mase gabadhaada waa ceebeynaa xitaa waa isku yareeyeen xilibaan oo kala dadiyay hadda la hal milyan uu dhiibaa because sharafta gabadhiisa wax lagu lacagtii waa un dhiibeen muran dharkid lacagta waa un dhiibeen waxa ay ragaan dadkan ama ragaan ama dumarkan hackerada waxa ay qabaan akoon gooni ah ayay qabaan xitaa waxa jira website scam ah oo in lacag laga sameeyo aad moodaan lacag lagama sameeyo waxa ay ku weydiinayaan
كار نمبر او بان كار ويدينها مركا او درتيد كار نمبر كتبه عاق كجر اي شوان عاي ادونك او عسفيو هدي ارك جبتين اسبان لسكو ديغان عاي حد واحا صواب بحدي ان سوشيو ميدي قويهيسا لسكو قيامي او قيام لسكو سمي سا درتي تحدر مركا دادكي عانكا عايا بحصلا ادوغو رايدا او مسكينة محا محا حقاي جرتا مركا اهلا تحدرو عانين تاسني واه مسيبو وري عدعسي افريكا وكب البادي ان دكاس وحسي بو سميان مركا وحينو برانا مقال كان مقال كيسهي يعني وعفاتهم.